Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Kusur wada, shabakata solo groups.com. Melaga parto, elmiga ICT U English, okubaha, logadafka somaliga. Magaiwa Abdina Ismail, marwalba, wahadan glasso iridikartan, info@sologroups.com. How to install a Drupal content management system on Windows 10 or locala, ama, kapka loguduba, a CMS, logudu say, logada PHP, or Drupal, or lamida si the WordPress okale, qaabka lagu duubo Windows 10 oo local ah oo lagu dhisayo website caalami ah ama professional ah waxaan isticmaalaynaa version ka ugu dambeeyay iminka oo ah Drupal 8.4 iyo waxaan isticmaalaynaa serverka dhanka database ka iyo meesha lagu xareyn lahaa website ka MAMP 3.3.1 ayaan isticmaalaynaa iyo qaabka lagu duubo marka waa a web application a framework or a content management system lagu dhisay luqada PHP waa open source oo bilaash ah oo shabakada aad u fara badan ay ku dhisan yihiin marka qaabka loogu duubo isla markaana waxaad ku dhisi kartaa shabakad caalami ah sanu ru sheegay kadibna upload ay ku sameeyaan cPanel ama control panel xilliga aad dhameysid oo aad ku sameyn kartid website aad u qurux badan oo lamid ah Joomla iyo WordPress iyagoo isku qaab loo dhisay isla qaabna u sameysan sidaad ku aragtaan waxaan isticmaalaynaa a virtual environment oo Windows 10 ah oo nadiif ah si aan ugu duubno goorayn waxa halkan yeela sa ku aragtaan Drupal 8.4 oo ah version kugu dambeeya iyo MAMP oo ah a server ka aan doonayno in database ka lagu sameeyo isla markaana lagu kaydiyo waxyaabaha shabakada ay u baahan tahay ka hor waa in aanu tagnaa dhanka internetka si aad u soo download gareysid MAMP waxaad ku qoreysaa Google MAMP ayaad ku qoreysaa download ayaad leedahay kadibna waxaad sameynaysaa download halkan ka sameynaysaa safe ayaad leedahay desktop ayuu ku imaanaya kadib waxaad raadinaysaa isla sidan Drupal ayaad ku qoreysaa waa bilaash labadaba waxaad aadaysaa drupal.org kan ay ku qoran tahay markii aad furtid isaga ayaa kuu soo baxaya isla markaana waxaad ku sameynaysaa download adigoo tagaya download and extend kadibna waxaad download ku sameynaysaa Drupal 8.4.0 zipka waa inaad isticmaashaa kan ayaa fudud oo WinRAR lagu furi karaa marka markuu download kuu noqdo waad xiraysaa ugu horeyn waxaad ku duubaysaa serverka ayaad ku duubaysaa MAMP laba jeer ayaad riixaysaa wuxuu ugu duubmayaa sida software-ada caadiga ah ugu duubanto laba luqad ayuu ku yimaadaa Ingiriis iyo luqada Jarmalka ee Deutschka ayuu ku yimaadaa markii uu ku duubmana waxaanu sameynaynaa in file-kan Drupal-kan ku jira aanu ku duubno run ayaan leeyahay waxa ay soo baxayaa qaabka ugu duubmo waa Ingiriis iyo Deutschka ku aragtaan Ingiriis ayaan ku duubaynaa okay ayaan leeyahay next kan waan ka saaray ma baahnin professional kan kale waa free inta doontay aad isticmaali kartaa ma bilaash next ayaan leeyahay I accept next halkan ayuu tagaya c/mam halkan ayuu ku fariisanaya next ayaan leeyahay next desktop kan raafayna next ayaan leeyahay install wuxuu qaataa ilaa 5 daqiiqo ayuu qaataa waa la sugaa wax kale ha sameyn sug ilaa uu ka dhamaado markuu halkan yimaado ku dhamaado insha Allah inagana waa la soo laabanayna sidaad ku aragtaan uu ku dhamaaday complete ayuu leeyahay waxaan leeyahay finish halkan ayuu soo dhigay isagoo shortcut ah intaan wax kala sameyn waxaan furayaa Drupal-ka ayaan furayaa dhammaan faalasha ku jira waxaan leeyahay control iyo a right click waxaan leeyahay copy ayaan leeyahay waxaan tagayaa start ayaan tagayaa halkan this pc c sidaad ku aragtaan halkan ayuu ku soo duubmay MAMP isaga ayaan furayaa waxaan raadinayaa faalka la yiraahdo htdocs halkan ku jira waa maran yahay ama waxba kuma jiraan laba jeer ayaan riixayaa markii aan furo halkan ayaan imaanayaa waad ujeedaan c mam htdocs right click ayaan leeyahay faylkii Drupal-kan dalad ku soo sameeyey paste ayaan ku leeyahay waa 24 megabyte waqti yar ayuu ku qaadanayaa wuu ku duubayaa halkan ayuu imaanayaa markii uu faalkan ku dhamaado inagana waa la soo laabanayna dhowr daqiiqo kadib uu ku dhamaaday saa ku aragtaan dhammaan halkan ayay soo wada galeen kan uma baahni minka waa xirayaa kan waan xirayaa waxaan u tegayaa kan maam right click ayaan leeyahay waxaan leeyahay run as administrator si serverka lagu kaydinayo macluumaadka isla markaana noo soo saaraya database-ka iyo waxyaabaha kale aan u shidno ama u soo baxo marka Apache server iyo MySQL server labada way bilaabmayn halkan ayaa la doonayaa marka wax walba inay ka bilowdaan marka in yar ayaa la sugaa saa ku aragtaan uu socdaa kan ayuu si automatic ah tick ugu dhigaya ama uu saxiya allow access ayaa leedahay marka Apache server-ka ayuu wuxuu ku sugay day firewall-ka tick ayuu noqdaa automatic iminka MySQL server ayuu isku dayaya inuu isku xiro markuu isku xirayo mar walba pop-up-ka ayaa soo booda waxaa leedahay Windows firewall-ka block ayay saaraysaa allow ayaa leedahay marka waa muhiim labadan inay sidan ahaadaan
كدب سانو حقيقي جنو وحنو تغينا open start page يان فرينا سيانو اغانو ان سيدي لوغو تلقلي ودوبمو وحنو فريا internet explorer يانو فريا مدونيو edge يانو فرو مركو ستانو يمادو كان وحنسك ديغايا minimize يانك ديغايا وحو تغيا localhost slash mam وادو جيدا welcome mam has been successfully installed ياكو قرن وادو جيدا اكدب وحن لاي right click internet explorer وحن فريا browser كالي si installation ka ama ku dubistay aanu bilaabo Drupal waxaan leeyahay local host ayaan ku qoraya kaliya wax kale ku qori maayo isla markii bogga uu isbedelaya saad ku aragtaan waxa ku soo baxay localhost/core/install.php sahara dhigu sheegay Joomla WordPress iyo Drupal isku qaab ayaa loo sameeyay waana content management system oo ah a software pleasure 8.4 luqadda waxaan xulanayaa ingiriiska luqad kale hadii aad doonaysid luqada aad u furbadan ayaa ku jira safe and continue yan laya akadib waxaan isticmaalayaa a select and installation profile is standard install with the commonly used features pre-configured kan ayaa muhiim ah in la xulo a safe and continue yan laya iminka waxa soo baxay requirement review waa inaad eegtaa akuwan waxa lagu talagalay sida php opcode a caching waxa lagu talagalay iyo data range xilliga development la sameeyo website ka la dhiso marka wax necessary oo hadda loo baahan yahay bayraatay ma ahan web server kwa ok, PHP ka version kwa 7.15, extension kwa xwalbo ok, memory ga wa diyaar marka halkan isa gwa maraya waxa leeday continue ya leeday halkan waxa kuso baxaya, a page kanaya kuso baxaya tabaan, wa mahay database username, database password, damaan manna gaano wa inaan kullabta a page ki hore o kanaha waxa darakta localhost username kwa root, password na wa root marka hadii aan ku laabto isla key oo aan ilaahdo username wana qaana waa root oo marka dambe la bedeli karo sababto kan waa environment ka duwan kan online ka waxaan ku sameeynaa local laakiin database name halkan kuma qorna sidee loo sameeyaa waxba kuma qorna halkan halkan ayaa tagaysa tools ayaa tagaysa halkan php my admin ayaa tagaysa markii aad raaxdid php my admin ki aan naqaanay oo marar badan casharaan ka sameeynaa saan u soo baxaya waxa leedahay new ayaa leedahay waxaan u sameeynaa database aan u sameeynaa simple ayaan ka dhigayaa Drupal database ayaan leeyahay sidana kadibna waxaan leeyahay create ayaan leeyahay waa kan kan iyo soo fadhiistay table kan kan ayaa laga sameyn karaa marka table iyo wax kale uma baahnin waxaan u baahanahay inaan ku laabano meeshii naga xusatay inaan gelino username name ka ama magaca database ka waxaan leeyahay Drupal database kadibna waxaan leeyahay save and continue yes ayaan iska leeyahay iska keydinayaa waxba dhib ma leh iminka wuxuu isku dayayaa in uu ku duubo marka in yar ayaa loo sugaa wax kale ha furin hayso oran ma soo bixin uu soo baxayaa sababtoo ah halkan ayaan ka arkaa oo ka socda waiting for localhost marka localhost waa computer-kan kaliya online ma aha marka qaabkan ayaa xilliga la diyaarinayo jumlada xilliga la diyaarinayo WordPress qaabkan ayuu ku soo baxaa oo loo sameeyaa iminka wuxuu sameynayaa inuu ku duubo installing Drupal ayuu leeyahay wuxuu qaataa ilaa iyo 3 ilaa 4 daqiiqo ayuu qaataa wuxuu doonayaa ilaa 4 moodul oo kala duwan in uu ku duubo waqti badan ma ahan xilliga uu dhameeyaan wuxuu tagayaa halkan a configure a site ka uu tagayaa kadibna waxaan sameynaynaa kana configuration aan ku sameynaynaa wixii loo baahdo shabakadii iyo ku duubitaankii adigoo isticmaalaya Windows 10 iyo local aba isticmaalaya hore ayuu ku duubo marka dambe waxaan sameyn kartaa tabcan in a development ama a ku duubisti programmadii kale kuwa kudadka lagu qoro kuwa designka kuwa modulka aad gelin kartid waxa jira waxyaabo aad u fara badan oo internetka ku jira oo loo isticmaalo Drupal content management system designka aad ayuu wanaagsan yahay waxaa jirta in aad ku duubi kartaa videos aad ku duubi kartaa inaad gelin kartaa images aad gelin kartaa waxyaalo aad u fara badan marka waxaan sugnaaba waa kan oo ku dhamaado markuu gaaro meesha ugu dambeysa oo afartanka waan ku soo laabanaynaa insha Allah sida ku aragtaan wuxuu soo gaaray 100% boqol marka error waxa haba yaraatay kuma jiro a completed 40 of 40 marka installed two module marka waa inaad sugtaa module kan markuu ku dhamaado waa inaad sugtaa waxba aadan furin isaga ayaa boodaya oo wuxuu aadayaa a configure a site ka isaga ayaa aadaya weli in yar baa u hartay afartan ku dhameeyay laakiin in yar baa hartay marka waa la yara sugaa ilaa uu halkan uga boodo configure site iyo yimid site information waxaan ka dhigayaa shabakada solar portal ayaan ka dhigayaa email kana waxaan ka dhigayaa info@solargroups.com oo ay email kan isticmaalno username ka waxaan ka dhigayaa admin waa local environment laakiin
marka uu yahay mid online ka galaya mar walba iska ilaalinaya isticmaasha username kale yiraahdo admin sababtoo ah hackerska qaabka ugu fudud ay eegaan waa admin meesha ugu horeysa waad u jeeda password strength weak adu maartay khafiif u yahay daciif u yahay sababgeed waxa loo baahan kan internet kuma xirna waa xilliga development environment oo la dhisayo oo shabakada la dhisayo saawgeeda wax macnaha ba yaraatay yelan maayo mar labaad ayaan ku xilinayaa kadibna waxaan tagayaa halkan ugu dambeysa meeshaan joogo wadanka joogsida ay ka dhigaysa waxaan ka dhigayaa wadankan jooga oo ah United Kingdom iyo a time zone kana waa si automatic ayuu soo qabsanayaa hadii United Kingdom kana check for updates automatically aday jiraan receive email notification a safe and continue yaad leedahay wuxuu tagayaa meesha ugu dambeysa oo ah meesha aan ku arkayno dhanka adminka ee shabakada aan ku arkayno kaasoo aad ku bilaabi kartid wixii aad doontid oo plugin-kaad u soo download garayn kartid aad samayn kartid wax alla wixii shabakad Joomla ama WordPress lagu sameyn lahaa ama shabakadaha kale ee CMS-ka ama Content Management System lagu sameyn lahaa ayaa hore ka bilaabaysa. Markuu soo baxo, qaabkan ayuu ku soo baxayaa, isagoo leh Welcome to Solar Portal, no front page content has been created. Marka halkan ayaad ka sameyn kartaa, halkan ayaa lagu ka bedeli kartaa. Dhankan waad u jeedaa waa dhankii iyo admin-kii. View, profile, manage, halkan, appearance, structure, configuration, hadii aad doontid halkan yaad ka tagaysa, people, hadii aad doontid, report, wax walba halkan yaad ka tagaysa, waad u jeedaa dhankan waa account setting, basic setting, marka saan horeyda kugu sheegay waxaa jira, plugins aad u farabadan ayaa jira, waxaa jira videos aad u farabadan oo ku jira, YouTube iyo online ku jira, oo aad ku samayn kartaan professional website lagu samayn karo, iyadoo aan wax qarash ah bayraatan ku bixin waana qaabka ugu fudud ee loo sameyn karo content management system iyadoo lagu duubay localhost oo la isticmaalayo Windows 10